horta waxaan doonayaa mid inaan saxay gooluhu xildhibaanadu dee xoog iskuma muquuniyaan laakiin cod bay isku muquuniyaan goolahan dooda taalla cod baa lagu kala awood bataa dood baa jirta dooda cod baa loo qaadaa markay xildhibaanadu doodaan guddidii maaliyadda ama miisaaniyaddii wasiirka maaliyadda iyo wasaaradduba keeneen shirgudoonka iyo goolu waxay uxil saareen guddi hoosaadka goolaha maaliyadda guddidaasi runtii hawl wanaagsan bay qabatay dheelitir fara badan oon markii hore miisaaniyadda guud ee qaranka wasaaraddu odoraskay keentay goolaha aan ku jirin bay sameeyeen waxaan ugu mahadnaqayaa goolaweynaha somaliland waxaan ugu mahadnaqayaa guddida dhaqaalaha ama maaliyadda goolaha inay mudnaan gaara siiyeen goobo aad anigu aan u tabay bulshadaanu wakiilka ka nahay hadday tahay naafada oo miisaaniyaddii lacag fiican iyo kab wanaagsan ay ugu dareen haddii ay tahay dadka special needs-ka ee baahiyaha gaarkaa qaba haddii ay tahay macalimiintii oo macalimiin fara badan wasaaradda waxbarashada loogu daray oo runtii dadka aadka aan u danaynayna ay ka mid ahayd waxaa aad maanta guul weyn somaliland ugu ah waxa 28-ka xildhibaan guul weyn ugu ah waxa muxaafid iyo mucaaridba guul weyn ugu ah waxa guddidan guul weyn ugu ah waxa qaranka somalilandna guul weyn ugu ah boqolkiiba 30 ciidamada qalabka sida in loogu daray aad baan u jeclayn in 50% looga dhigo laakiin dee cod baa la isku muquuninayay codku saas u dhacay waxyaa fara badan oo sunuug lahaa oo ka xildhibaan ahaan aanu diidanayn way jirtay laakiin waanaanu ixtiraamnaa codka aqlabiyadda gooluhu geesta u dhaco haddii cod lanagaga awood bato waa in la ixtiraamaa in bartan cambaar iyo ceebayn laga jeediyana ma jecli markaa si guud waan ku faraxsanahay in maanta goolihii uu miisaaniyadda uu sii daayo inaan u mahadnaqo guddida in xildhibaanadii ay isku wada raaceen in ciidamadii qaranka 30% loo kordhiyey sanadka dambena 50% baan insha allah ka dhigi doonaa saxaafadduna si wanaagsan warka u tabinaysa waanu uga mahadnaqaynaa aad iyo aad baad umahadsantiin asalaamu calaykum hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga somaliland haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo waa telesom.